nimankiina caalamka jooga iyo Soomaaliya, waa mowduuc caan baan ka hadlayaa. Waxaa jirtay wax la yidhaahdo irir. Irirkaasu waxna waa ku wada socday iyo Soomaali, waxna kuma wada socon. Wax waa ku wada socdeenoo run baa loo qabay, waxaana aasaasay markii hore Jabuuti baa lagu aasaasay irir Soomaali. Wax dada, wax intareesuhu ku jiray lama arag, laakiin ninkii samaystay markuu samaynhayay wuxuu u sameeyey dantiisa. Jabuuti lagu dantiisa u sameeyo wuxuu u sameeyey dowlad wax taqaana oo xoog leh oo nin daaroodu ka taliyo inaysan soo noqon. Hase ahaatee, qaybta kale wax ma ogeyn. Reer Sheekh Isxaaq kulama socon, oo Reer Sheekh Isxaaq waxay ku socdeen ayaga iyo wixii raaci kara oo ah nidaam dowladnimo. Reer Sheekh Isxaaq hadday caarsanayaan oo ay dad xumaynayaan ummad badan oo ay daarood nacayb u qabaan, aniga kan idin la hadlahayaa Hargeysa tegey, dhowr jeer baan tegey, Soomaaliland tegey, waxaan ka hadlayaa cadaaladda. Daaroodku magaaladii aan ku dhashay oo anigu aan tagahayay oo gaalka ayaa ahayd, waxay iga nabadgelyo badnayd oo kalsoonidu iigu badnayd 100%. Hargeysa wax qabiila oo loo jeeday lama arag, laakiin niman dowladnimo raadinahaya oo aan cidna la dagaalamayn oo aan cidna qabeyl ku samaynayn ay ka go'an tahay habarta canjeelada dubaysa iyo kan maskiinka iyo kan madaxweynaha in midnimo nidaam dowladnimo canshuurtuna dadku ay hurahayaan ayaan ku arkay. Laakiin yaa wax leexshay? Soomaalida yaa mixnada dhex dhigay? Waxaa dhex dhigtay Jabuuti oo irir Soomaali wadatay, doonaysana Soomaaliya iyo Soomaalilan intaba inay sida mixnadii isu haysato dekadeeda kaliya la isticmaalo, ganacsina Soomaaliyan hadday nabad noqoto, meelihii webiyada lahaa iyo nabada noqoto in laga caadahayo caalamka guurahaya. Hase ahaatee, wuxuu ka dhigay Soomaaliya meel aan lagu hoyan karin, oo colaadu ay ka taagan tahay, oo aan la geli karin, oo aan lagu istareexi karin. Saasuu ku keenay dantiisuna kuta dhaqaale aad u badan ayuuna ku helo, waxaad ka arkaysaan oo hadda hawshii ay qaraxday markii uu ku yidhi DB Wall qoladii dekadda ma dhisi kartaan dekad kaloo Afrika ku taala, maraso halkaasay ka qaraxday. Hase ahaatee, beesha Reer Sheekh Isxaaq oo Soomaaliland la yidhaahdo oo dowlad, waxaan dhahaynaa waa dowlad, waa dowlad, dowlad weeye waxay ku tahay dowlad. Annagaa idin cadaynayna, annagaan cidna ka baqayn Ilaahay mooye, waxay dowlad ku yihiin ummadda Soomaaliyeed oo kale oo koonfurta ah. Waxay ka degtaa Hargeysa hadday diyaarad tahay iyo hadday dhoofahayaan, intaba Hargeysa ka degaan. Waa alxamdulillaahi rabbil caalamiin. Waa meesha maantay dadka af Soomaaliga ku hadla oo isku diinta oo isku dhaqanka nabadda iyo badbaadada ay u aadaan, oo kooxaha wax ka dagaalama aysan joogin, oo amnigeedu aad ku seexan karto oo ay sugan tahay. Walaalayaalow, marka aqoonyahankan la hadlaya, waxgaradkan la hadlaya, qof kasta la hadlimahayo, dadka alla ka cabsanahayaan ka hadlaya inay runta sheegaan, inay runta sheegaan. Oo waxaan la hadlahayaa nin baa hadda ka hor wuxuu yidhi maxaa harti baabacshay, markaasu wuxuu yidhi khiyaano ma jeerteen iyo muwaaqif xumo dhul bahante iyo qabow warsageli, saddexda harti baabi isaga saddexdaasa. Yaa ninka hadda ka hor u yidhi? Waxaa la hadlayaa beesha daarood, beesha daarooday sii daaya nimankaas dowladda doonaya. Waa idiin dan
هدي أقعدين تاي يا هدي هرتي تاي يا هدي إسلام كلا تاي يا هدي هوية تاي أنت حقك هذا شام وحبا ما كيني كرتام أو واحد إنه أو كيني كرين أنت كوفر الأورنشري أو إسراع سنايد ما هي ما أنت هاي ساعة ما هي أمن هيام ما هي عيدا هيام ما هي كنترول كرام ما هي قعنت كو هيام وحبا ورنا واحد دي دنتهين دادك أمن قودي سوقتي oo ciidanka disbiliinka leeyahay oo xuduudooda sugi kara oo aan ciidu ku fakan karin mid wax soo qarxiyay iyo mid wax rabaa inuu maleego horey laga soo qabanayo oo gabadha baalashalaha wax sheegayso war dadka saa isugu xiran ha xaqiranine ilaahay inta ka yaabtaan dambe idin tahay amniga ay sugeen ku taageera dawladnimadooda ku taageera waxaan la hadlayaa nimanka baryahan ka hadlayay دكادة بربرة أو سياسيين أو فدرالكا إيا أقوياها كهلاهي دكادة بربرة وحنا كما أوران كرتام منا ديدي كرتام كمانا تاليسام منا إيمان كرتام هداد روشي يغيسان وعاد روشي يغيسان مقدشا أو كبير تالكي سوماليا همين والبعيد لغو مدلين أمن نقيدونا أفقو يون لما فرديين بالعادة أشعب مالنتي للدولة دا ودادة دير هايساتا ورحقي غدا كهلا همين كينا وحا هلا نمان كاعد كل شيكتين ووضن كاعد كله الشباب وي ووضن كاعد كله يهين لولك عوير رهيان وارلول كودي عسكر اتشنبي يها اللوسو كريستي لغول لين ايا دل كاينا وح كله يهين عوي حقوق دودي وحاوي يا مركة وحالاسي هلا هيا دارو هداد لوك تكون دقين ايدين وما شرطان تكون دقين ايدين حقرات هداد بقف بالعالم حقتام أدون كنا واحد قربا يسانو هوري هورو مر مقاري كرتام حد يالي سهل مركة أمنيقا انتاك لا شقيسان أقوان سيقو هذا فراها كسارة سيدايانا بريتارانا عقونا مهنقا وحا إقابتين هدي تالو وايو وحا إمانا يسا ورنا هدي شيقيا أدون كو بريكام مالين كيب لباتوضا wax koofur ka dhacaysa wax damahaya maahan waana uqubadii lagu galay nimanka isaaq hadaysan rabin dawladda Soomaaliland aan la hadlay sorry inta raali ka ahada reer reer weeye nimanka beesha heer isaaq hadaysan dawlad rabin waxay sameyn lahaayeen oo ay dacayb daarood u qabaan oo ay Soomaali kale u qabaan xasuuq bay sameyn lahaayeen hub iyo ciidan iyo dhaqaale way haystaan iyo dad isku niyada walaalayaal cid adun kuna cid xasuuqnina waad ku mahadsantihiin dawladnimadiinana allahay idii hirgasho laakiin dadka wax qirahayo waxaad ogaataan inaydan horumar gaareen aakhirkan aad u baahan doontaan Soomaaliland dadka jooga waxana inay idinka ku wax idin kala dhilaha waa ku gool idin dhigi gool idin dhigi warsaad horum ka baxa ajnabiga iyo waxa sheeganaysaano inta ayaga baritaartaan oo aqoonsataan oo siidaysaan oo si fiican u xukumaan inta nada kala baabaanaya waxna kala dhahaya dhe oo gogosha iyagu cadaalad bay u qaadayaan hasa ahaatee dhibaatada Soomaaliya ku dhex jirta oo baabiisay oo nimankan hawiye la degtay oo indhaha isaga dhigtay irirkan ku gashay markii hore waa dawladda maamulka Jabuuti la yiraahdo oo ciidamada ajnabiga ah dakada u degan oo aysan meel kale wax ka soo galin durduurana hayeena dhaqaalihii Soomaaliya ay lahayd hasa ahaatee waxaa dareemay oo fahmay Cabdullaahi Yuusuf baad diiday iyo Iraciigaal Allah u naxariistay labado waa iga hooseeyaan hasa ahaatee ninka hadda fahmay oo gartay waa Muuse Biixi Muuse Biixi waa dadka hadda ugu dambeeya asaga iyo Faroole iyo oo Siilaanye iyo dadkii dawladdi hore oo siyaasiinta ee ila tusad wixii hore og weeye sidaas awgeed Ismaaciil wuxuu yahay waa la gartay waxa soo gartay Itoobiyadii hore iyo Itoobiyada cusub isku mid maahan Itoobiyada cusub waa dad federaal ogol walaaltinimo ogol ila noolaado ogol dad furfuran ganacsi u baahan dakad u baahan warseebay ku dhacday Ismaaciil Cumar Geelle inuu yiraahdo 120 milyan oo Itoobiya habaabado oo dakadaas aan ku cunno qabatay war soo dad bilaa aadan oo Ilaahay abuurtay maahan oo nolol u baahan
in wax laga siiyo ayagana aan u doodno waa rune Ethiopia waa midii markay Soomaaliya soo qaxday oo burburtay lagu baxsay oo dadka hadda Yurub iyo America jooga Ethiopia ay ka wada baxeen oo ay degan yihiin oo baasaboorka Ethiopia ku wada baxday war xaq ka hadla Ismaaciilna waa diido nin siyaasi inuu siiyo oo dalkiisa laga siiyo mooyaane shacab Soomaaliyeed oo baasaboor Djibouti ku soo baxay ilaa iyo hadda lama hayo oo Yurub ku yimid laakiin waxaan haynaa 4,000 oo baasaboor Ethiopia dibadda ku timid war xaq inta ka hadashaan deegaanka iyo xaq inta ka hadashaan xaq iftiimiya oo culimada iftiimiya oo wax jira iftiimiya Ethiopia dibaatadii loo yiqiinay waa dhamaatay hase ahaatee in ganacsiga Yurub waa hal dowlo xuduud ma leh lacagab todoba wadan hal lacag bay leeyihiin waa isdhex maraan meeluma kala xirna war sababta maamul goboleedyada wadooyinka u kala xirteen oo Ethiopia dadka loogu buufinayo waan garan la'nahay war dhibaatadu waa Ismaaciil Cumar Geelle dowladdiisa iyo carabta weeye afrikaan kale soo dhaweeya gaalada kale soo dhaweysta nabad baan u baahanahay dadka intii noolaaday wax daawo dhacday iyo sun la siinahayo iyo wax madax halga leenahayo iyo wax qarax soconahayo weeye war malmaxaad haysaan waxaan la hadlayaa qolada federaalka iyo dowladda Soomaaliya baan la hadlayaa maxaad haysaa haddii baanta la xisaabtamo Soomaaliland nabadgelyo haysaa nafa badan bay fakiday dhaqaalaha yaalla wadooyin bay dhistay mashaariic bay samaysay biyo gelin bay samaysay jidad bay samaysay warshaday dhistay war bal hal la xisaabtamee ma waxaad rabtaan aqal gubanahaya aqalkaas la dhisahayo wasaaradaha Soomaaliland ku yaalla meel Yurubna kuma yaalaan oo laga dhisay wasaaradaha xafiisada loo dhisay war xaqa ma waydaan ka hadlayn war ma meeshaas gubanaysa ayaad waxa leedihiin dadka kan ka badbaaday oo dulcad iyo xeryihii qaxootiga ka yimid oo daarahooda muraayadda ka dhigtay meeshaan gubanaysa ku soo biira almiina xataa ma dhahaysaan war rasiisuga hadda walaalayaalow oo markaan idin soo gaarno wada hadalka aan furno 20 sano aan ugu qaatee laakiin waa idin xukunaa iyo berbere lama saxiixi karo iyo dushaasaan idinka xukunaa waa wax ummadda ay ku sii kala tagtee waa kala fogeyne in la isu soo dhowaado oo Soomaali ay wada hadasho ma rabtaan hase ahaatee si gaara waxaan wada hadlaya daarood baan la hadlaya daarooda uu arrinta ku wajahan Isaaq oo Isaaq hadday cidu wax yeeshay dowladda wax yeeshay daarood ma yeelina inta wajiga boodid magaca kan daaroodka xambaarsan adunkuna dhiga Isaaqow adunkuna waxaa dhigtaan daarood baa waxna yeelay labadaas arrimoodu isma gasho waana qadaf daarood wax idinma yeelin aniga idin la hadlahayaa daarood baan ka mid ahay waxna idinma yeelin waxaa i yaqaana rag badan haddaan hargeysaya imaado baa markhaati iga oo soo saaraya marka inaad tiraahdaan daarood baa waxna yeelay aad ku caruurta aad ku caabisaan walaalayaalow idinma qabato daaroodna idinma tashan meelna idinkuma tashan haddaad xukun raadinayseen xukunkii Soomaaliya ka jiray markaan runta ka sheegno reerkii uu ataagay reer daarood oo majeerteen uu ahaa kabacdi baa timaadeen adigu waqti kacdee hase ahaatee haddii dhibaato la idiin geystay daarood walaalayaal idinmada geysana inta midnimadiina allah idin siiyay inta raadsataan iyo Soomaalilandiina dadka waji furan ula imaada magaca kan suwinaysaanna meesha ka saara waxaan ku talinayaa marka dadka aqoonta iyo cilmiga iyo maadiga u leh oo saaxiibka u ah diinta inaan ta xaqa ka hadashaan layskama laalaadi kare dadka kano waxbay qabsadeene baritaaro sii daaye oo waxaan la hadlayaa farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa wixii baryahan ka socday meediyaha wax qurux badan ma ahayn nimankaasu waa dowlad nimankaasu waa dowlad nimankaasu waa dowlad isku fakar iyo isku macaamil adduunka oo macaamilayo ma tihidin hadday gaalada xataa wax ka soo qaadanayaan waxay dhahaan oo mashaariic hana looga qabto oo waxay la yimaadaan shax iyo ministration ee lacag hana loo ku shubo ma yimaadaan laakiin koonfurta waxaa loo bartay dowladihii hadda farmaajo ka horreeyay boorso lacaga boorso bay la wareegahayeeno lacag bay nin wadbuxuulka wuxuu wardahay xoogaa aad ku heshi
guryaha ay leeyihiin kuwii hadda kursiga ka degay waad garanaysaa. Marka nin boob iyo dacwata iyo nin dhulkiisa wax gelinahaya ismalahana, horta soomaaliyey soomaali baa leh baa la oran jiray. Dhulka soomaaliya wadanigiisu xaggee buu jiraa? Markaad isu fiiriso dhulka waxaa la geliyey amaaba soomaalilantu ay wadani tahayo dhulkaba iyadu ay leedahay, inta kalena ay kuwaito ku tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin, xaqana ha laga hadlo, ilaahayna ha laga yaabo.